wada bandhiga shaqooyinka ee Puntland oo maanta ilaa bari halkan ka qabsoomaysa. Waxaan ka mid ahay qaban qaabiyasha ee barnaamijka bal soo dhawow guud ahaan noogu warbixi sida ay u socoto. Aad iyo aad baan mahadsantihiin Radio Dalshir oo mahadcelinayna ka soo qaybgalkiina. Runtii carwadan waa tii saddexaad ee Puntland lagu qabto. Maantana runtii waxaa ka soo qaybgalaya qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Puntland ee shaqadoonka ah, shirkadaha ganacsiga iyo kuwa adeegyada bixiya, ayagoo laftooda halkan ku soo bandhigaya shaqooyin ka bannaan iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada u qabtaan. Waxaa kale ka soo qaybgalaya dowladda, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirada, khaasatan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha Puntland oo hawshan ayada lafteeda qayb ka ah. Farxad weyn runtii noo tahay inuu programka noo qabsoomo sidan quruxda badan ay u jeedaan. Waxaan isleenahay waxa ka soo bixi doona miro dhal fiican. Ujeedadu tahay in halkan dhalinyaro badan oo shaqadoona ay ka helaan fursado shaqo. Waxaan rabaa marka bal inaad si guud shirkadaha iyo sida ay maagtay shaqaalaha halkan aad rabtaan inay shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha aad isugu keentaan iyo sida ay maaragtay ay u qaadanayaan shaqooyinka loo qaadanayo. Runtii shaqooyinka shirkadaha ka bannaan horey baa loo sii xayeysiiyey sida la socoto socialka iyo idaacadaha media oo dhan horey baan usii gelinay. Marka waxaa jiray dad badan oo isdiiwaan geliyey ilaa iyo 300 oo dhalinyaro shaqadoon ah, kuwaasoo lasii kala xulay oo halkan maanta CV-yadoodii iyo aqoontoodiiba shirkadaha usoo gudbinaya. Marka shirkaduhuna dhalinyaradaas bay interview garayn doonaan, waxayna ka qaadan doonaan cidda ay u arkaan inay yihiin dad ku habboon boosishinada bannaan. Halkan ay ku kulmayaan dhammaan dhalinyarada halkan fadhida waa dhalinyaradii lasoo diiwaan geliyey oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Marka shirkaduhuna mid walba waxay leedahay miis u gooni ah, halkaasaa CV-yadooda annaga ugu geynayna. Annaga laftirkayaga hawshaas korjoogtan ka noqonaynaa sida shaqada u socoto. Waxaana doonaynaa markii barnaamijkan dhammaado in shirkad walba shaqaalaha qaadatay iyo hawshii halkaas lagu soo gabagabeeyo in lasoo bandhigo. Waxaa kaloo barnaamijka runtii aan ka marnayn oo keliya shaqadoon keliya maysan ahayn, laakiin waxaa ku jirta qayb kale oo ah in dhalinyarada laftooda loo maalgeliyo fikrada ganacsi ay la yimaadeen. Waxaa ku jira programka barnaamijka fikradaha dhalinyarada ganacsiga ee maskaxdeedu ku jira soo gudbiyey. Ilaa 250 dhalinyaro ayaa fikrada ganacsi soo gudbiyey, waa lasii kala xulay. 6 baa wareegii koowaad ka soo baxay, 6 waa lasii kala gudbiyey. Ilaa 8 baa final isugu timid. 8-daas 3 ka mid a ayaa maanta halkan loo maalgelinayaa fikradooda ganacsiga dhalinyaro ah oo fikrada ganacsi oo qurux badan la yimid. Barnaamijkaas oo annagana aan qayb ka ahayn, isagoo duubanna sida u dhacay iyo interviewyadii iyo ganacsatadii fikradaha danaynayay, chofeerka lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa barnaamijka ku jira ganacsatada laftoodii barnaamijka fikradaha maalka gelinayay oo ayaguna jooga oo ka hadli doona sidii ay u arkeen fikradahaas oo ayaguna barnaamijka qayb ka ah. Waxaa kaloo carwada ku jira oo barnaamijka ka mid ah in lagu soo bandhigo tababaro la siinayo dhalinyarada shaqadoonka ah iyo sidoo kale tababaro ku aadan fursadaha waddanka ka bannaan. Waxaan keenay dad khubara oo tababarayaal ah oo runtii aan isleenahay dhalinyarada wax badan bay ku kordhin doonaan. Waxaa laga hadli doonaa fursado badan oo waddanka yaala oo ajaanib ka faa'iidaysato oo runtii ay ahayd dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan baa halkan looga hadli doonaa. Noocyada shaqo iyo fursadaha maanta halkan la isugu keenayo shirkadaha loo shaqeynayo iyo shaqa raadiska maxay yihiin? Runtii waa kala duwan yihiin. Kuwa xirfadaha ku jira si halkaas uga jeedid magaaladii Garowe oo qaab xirfadaysan loo sameeyey oo dhalinyaro sameysay oo korontadii la ifaysaba halkaas kaaga muuqata. Waxaa barnaamij ka mid shaqooyinka xirfadaha gacanta laga qabto, shaqooyinka kale oo dhalinyarada akademiga ah oo la bartay oo jaamacadaha dhalinyarada ka soo baxay, labadaas qayboodba ugu waaweyn oo runtii shirkaduhu ay danaynayaan. Waxaa barnaamij ku jira runtii oo aadna ugu mahadcelinaynaa hay-adaha caalamiga ah oo qayb ka qaatay barnaamijkan, ayaga laftooduna soo bandhigaya dhalinyaro badan oo ay tababareen oo xirfada loo tarayn gareeyey iyo waxqabadkoodii runtii oo halkan lagu soo bandhigi doono ayagana. ugu dambeyn waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay shaqo la'aanta badan ay ka jirto laga cawdo. Marka maxaa isleedahay bandhigkani fursad intee la'eg baa ugu jirta kuwa doonaya in loo shaqeeyo iyo kuwa shaqada doonaya? Runtii fursad weyn baa ugu jirta. Annaga waxaan ahay dadka aaminsan inaan waddankeena shaqo la'aan ka jirin, laakiin ay jirto isfahan darro loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka.
iyo shaqooyinka laftoodaba taas oo u baahan in wacyi gelin badan iyo tababaro badan la geliyo way dhalinyaradan inta badan waxay doonayaan inay xafiis faristaan laakiin shaqooyinka badan wadanka banaan oo kuwa gacanta laga qabto ee xirfadaha oo runtii dadka ugu badan ay ka shaqeeyaan marka waa mid ujeedadu tahay in mustaqbalka dhalinyaradan ay ka faa'iideystaan wadankana fursado badan baa yaala dhalinyaraduna waxa weeyaan fursadahaas ayay ayagii waxa isla shaqo bixiyihii marka anagu jeedina waxa weeyaan in la isku xiro lana tareen gareeyo si ay barnaamijka uga faa'iideystaan moogta macmil in akoonka Safina Koon oo ka mid ah akoomada Salaam Bank aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Safina Koon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam